xuska maalinta caalamiga ee kahortaga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga ayaa laga xusay magaalada Cayir Gaabo waxana munaasabadan lagu xusay 6da Febraayo oo ka dhacday hoolka maamulka gobolka Sanaa ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaa gudduwayaal xil dhibaano haween tira badan dhalinyaro iyo sidoo kale masuuliyiin kale waxana munaasabadan way si wada jir ah u qabteen hay'adda Care International iyo wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaa oo gooreyn ba ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay madaxa ka hortaga tacadiyadka ee hay'adda Care International Zainab Ali Salah mashruuca ka hortaga tacadiga ayaa ka bilownay gobolka Sanaag tan aynu maanta u joognaana waxa weeyaan waa hawlihii aanu ka haynay gobolka mid kamida waxa maanta guud ahaan caalamka laga xusaya ama ma garanaysaa laga hawlgalay in la xuso maalintan oo loo asteeyay 6da Febraayo loo asteeyay in lagu xuso si looga hortago la isu gaarsiiyo fariimo maalinta caalamiga ee loo asteeyay gudniinka fircooniga ka hortagiisii iyo la dagaalankiisii maadaama loo ogaaday oo ama laga war helay oo aynu wada ogsoonahay inuu yahay gudniinku aafo haweenka loo geysto sidaad boorkan ku arkaysaan tiimka sanadka la qaatay ama halku dhagu waxa weeyaan inay noqonayso in la gaaray taymkii laysku ciqaabi lahaa qofka sameeya gudniin fircooniya gudniinkuna waxa weeye waa aafo loo geystay hablaha oo ma garanaysaa waxyeeleeya lix jir laga bilaabo ilaa ay ka dhimanayso waa dhibaato la socota haweenka sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen ka mid a isufuran ku dhaca xilliga ay gabadhu dhalayso inay isu goodo waxaa ka mid a inuu dhigbax keeno waxaa ka mid a inuu dhimasho keeno fooshi oo ku adkaata waxaa ka mid a dhabar xanuun iyo macdan xanuun kaadidoo ku dhegta arooskeedii ay warwarayso marka bulshada reer Cayir Gaabo inteenan halka fadhida ee ka soo qayb gashay xafladda tan waxaan ka codsanayaa inay dhammaan ka howlgalaan fariimahana ay gaarsiiyaan bulshadii ay kaga yimaadeen inantaada habboon inaad googoynin jirkeeda ayaa wanaagsan waxaan idin faraynaa dhammaantiin ama idinka codsanaynaa inaad hablihiinna iyo inamadiinna u xaqsoortaan sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi hadalkaysay kala dambeeyey isu duwaha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaaga xil dhibaan qamar taleex xubno isugu jira haween mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka bahda caafimaadka ee gobolka Sanaaga maanta waa tahay 6da Febraayo oo ah maalinta caalamku u asteeyay xuska maalinta gudniinka fircooniga ee ah jarjarida xubinta taranka ee gabdhaha oo loo asteeyay in maalinta lagaga wacyigeliyo bulshada dhibaatada ay leedahay iyo dhaqan xumada ay leedahay ayaynu halkan ujeedada aynu halkan u joognaa intaas bay tahay fariinta aynu gudbinaynaana waxay tahay ka jooji hooyo gabadha yar jarjarida xubinta taranka ee gudniinka gabdhaha waxaynu iska wacyigelinaynaa dhammaan tacadiyada haweenka iyo gabdhaha ka dhanka ah iyo xuquuqda aadanahaba inaynu joojinaa iyo maanta halka u joognaa waynu ognahay oo haddaynu hooyooyinka nahay dhibaatada waynu soo marray haddii ay gabdhaheenna tahayna ma aha inaynu marino dhibaatadii oo kale runtii wax weeye waxaan wax dabar go'ay oo innaka inu ku sii hadhay weeye waxa wacyigelinta laynoo ku samaynayaana waa inaynu dabar goyno aynu ka dhigno siiro halhaysna waxa inoo ah gudniinka hala joojo dumarkii ay ku alhuumoobaan inay gabadha ku tacadiyaan dee waxba hagaagi maayaan waxaan idiin sheegayaa aakhiro waa laydin weydiinaya shay mushrika oo gaal sameeyey baan gabadhayda kuleed oo jidhkeedii qaar baan xuuraya waxaad ka dhigan tahay adoo yiri sancadatan ilaah u sameeyey qofka waa xunto waxbaan ka bidaya qaar baan ka bidaya marka anagu hablii waa ka joojinay iminka muddo dheerna waa laga joojiyey dadka iyaga kan hadirta hablaha haruu gudi jirayna maba guda hablaha hadirta waxaan dhibaato ahayna maanma uu lahayn waa la gaaray waqtigii qofku dembigaa lagu qabto isagoo faraha kula jira lagu xukumi lahaa ee uu ku mudan lahaa cawaaqibkeedii iyo dhibteedii ma jiro oday daba istaagaya inantan waxbay gudee soo daaya ma jiro islaan daba istaagaysa waxbay gudee soo daaya anagu waxaan nahay hooyooyinka u tababaran inay geliyaan wacyigelinta tacadiyaadka nooc kasta ha noqdeen waanu ku guulaysanay saasaan idinka ilaahay idinka rajeynaynaa ka anigu khaasatan waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Care International nagalana shaqeysa cisbitaalka qaybo fara badan oo gobolkaana wax badan ka shaqeysay
أديادنا حنوق ما هنقدر يام قدوميها مكان هجامين هي مشروع عكن سينا علي جب جبدينا وحال كاسكاد لي برساب كحجين كجبل كسناجة إسماعيل عبد حسن وجستي سسود ويحس كمال تاسي هلو بهي هاي حفلة دايما أنت أين تجونه and all westي ما أنت and ما أنت على السيء لحد فبراير and قدومي كفرعوني جا يتعديه ده دمر كا أما هوين كبا إلى إنه كقريب قاله oo aynu wax gelin taab fidino oo aynu gaarsiino bulshadeena runaanti oo aynu ilaalino haweenkeena inay noqdaan kuwa ka waantoo wax kan haddii dabar gooyin badan ba dhacday waa laga dabar gooyay waxan dadka wax yar baaba hada inaan waxba jirin baaba laga yaaba laakiin way in badan baynu joognay xafado noocaas ah in badan baynu wax gelin sameeynay gobolka ama gaarsiinay kulba ceergaama jirto laakiin in tuulooyinka ayan laga helelo wax wali waa laga yaaba iyadana waxan jeclaa inaad ka wacyigelisaan عبد الرحمن أحمد السرستار تي في أرقابه.